مدحونها جمهوريه سوماليلان مدن موسى بيح عبدي او كسغن مغالده او دوينه حرونتا غوبل كداد مرين ايا حريقة كتشري مشاريع حرومرنيد او حكومة دي سكفوليسي مغالده او دوينه اي غوبل كان مدحونها جمهوريه سوماليلان مدن موسى بيح عبدي ايا دافر ديسمو وين او لوبيني اي حرونتا دولد دخوصي اي مغالده او دوينه سيدو كلم مدحونها جمهوريه سوماليلان ايا حريقة كتشري دام بيود وين او لوهير قليه شعبق او دوينه وزيرك حنانده حولها جمهورية سومالا سعيد سلب محمد يخبر ذلك عن تقوها يا هوشن أي شرحي دام كان يهمي الديسة ماذا حوين الله بس نوت كار أي أنه هل كان لميماشا نوقع قاعد له آدق حدكتي واتكدو عايسي واتشاف كفرتاد عاكتا وفرتي ما انتنا وينك بركديسي يلاي ليد معان بينا هاي سوما ركت وانا لغا ما هات شاكتي dawladdu waxa ay soo sheegtay laakiin waxa shicibka ka soo noqda shicibki waxa ay ka soo noqday barako iyo amaan iyo reereen fikirkana adaa laha anagu ragii doonayay baan ahay riigag ay ku qasbayay marka baligan biyo badan baa galay oo lagu reeyay magaaladuna way ka cabtaa booyadii imika booyada foostada biya ay toban kun soo maalaan ma dhaafdo aw loor waxa ayan jirtay marmar bay konton kun laan tagi jirtay marka baligan waa anfacay magaalada roobka deerta daa insha Allah biyo kusoo gaadhiyan madaxweynaha tood mahadsantay riigii halkaas ee dheeraa ee lacagta ku dhameysay horta waxa laga wixii ku ilaabeynaa dhaamka maantaana waxa la hawaa kii afrikaba ugu weynaa riigu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xariga ka jiray dhismo weyn oo loo hirgeliyay wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmareed oo la fuliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku guda jira fulinta mashaariicda horumarineed ee xukuumaddiisu ka fulisay gobolka Daadmareed ayaa xariga ka jiray xarunta qaybta booliska ee gobolka Daadmareed oo la hirgeliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa dhagax dhigay wajiga labaad ee dhismo weyn ee xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Oodweyne oo lagu sameeyay ballaarin iyo casriyeyn taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaha gobolka Daadmareen ayaa iska dabamaray ahmiyadda dhismahan ugu fadhiyo horumarka gobolkan gobolku waxa weeye si aynu ognahay gobol baaxad leh oo ballaaran waxaa ka jira maxkamadda degmada tii gobolka xeer ilaalintii gobolka intiba way ka jirtaa waxa ay markaa u baahan tahay in la helo jeelkii la shaqeynayo oo lagama maarmaan mudan madaxweyne markaa waxa ay u baahatay in uu noqdo helo gobolkani xabsi dhammaystiran waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka taliyaha guud ee ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaalilandba waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muga iyo miisaanka leh aynu kiib markii horena tallaabada weyn u qaadnay ee ugu dhisnay maantana aad u diyaar tahay inaynu ku dhamayno inta dhiman xabsigan gobolka Daadmareed marka la saarayo maxkamadda inaan lagu oran maxkamaddiisii de waxay taalla tabruco maahay waata gobolka Daadmareed marka faa'iido weyn bay ummadda u tahay buliiska maxkamadaha laftooda xeeraalinta ciidanka asluubta in halkan lagu hayo edeysanayaashi oo xabsi la geeyo markay dambiga galaan loo dhiso waxaa maanta noo sharaf ah ka gobol ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo dhammaan baahida gobolka runtii maantana mikrofoonka dadku aad ay uga carabka ugu dhufanayeen inuu jeelka nolo dhammaystiro iyadoo foundationkii aasaaskii hore mudane madaxweyne aad qabatay oo ka deyrka quruxda badan ee dhismaha wanaagsan uu noo dhismay runtii maanta intii qabyada haydna maanta waxay noo farxada waa inaad maanta noo dhagax dhigto runtii baahida gobolku taliyuhu sheegay ee runtii aadka u muhiimka ahayd ee maxaabiista lagu xidho gobolada kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda mashaariicdan ay ugu fadhiyaan shacabiga Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka Daadmareed horta dee waxaa mashruuc la bilaabay markii deerka la dhisaayay waa loo hayay dhismihii guryaha laakiin duruufii dhaqaale isbedelay awgeed dhaqaale hoos u dhacay ayaa la isu raacin kari waayay marka maaha wax soo kala bilaabaya horaa macal in la dhiso loogu talagalay imikana waxaynu u daal doonaa inaynu dhisno hadaadeen wada dhis weyna inaynu qayb horta imika lasii bilaabo dhibaateen awgeed marka waxaa kise uun dhibaate dhaqaale soo korodhay ee dawa mashruuc hore u socday maantana waa sii wadayna haddii la yidhaha ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Oodweyne Daadmareed.